taliska ciidanka booliiska dowlad goboleedka hirshabeelle qeybtay oo ku howlgalaasa gobolka hiiraan gaar ahaan beledweyn iyo weliba yo faahfaahin ku biyena dil halay ku dhihi beledka beledweyn weliba yo sheegana antiyoo dileyn lama qof oo ku dambeeti dillinjeysidii sarkaallaka magacaabay axmed xasan biriq kaasi oo xalay lakadili beledka beldweyn qaar kumida ciidamada booliiska saldhig galbeed ee beledweyn iyo waliba yo naa, beti, ka, ka oh, e guuleysadeena

ilaahay mahaddii isla markiiba waxaa ficilkii ka jawaabay ciidamadii saldhigga galbeed ku sugnaa iyo taliyii saldhigga oo ka duulaya e, duulaanka ay e, ku soo qaadeen kooxaha dhagarqabayaasha ummadda soomaaliyeed ee muslimiinta ah sidaa so, darteed isla markiiba uh, waxaa ilaahay suuro geliyey in caruurtii yarayd ee lasoo qalday ee guryahooda laga soo qalday ee dhagarqabayaasha ahaa ee waalidiintood uh, laga soo qalday ee akhlaaqda ka halawday in halkaas lasoo dhigo meydkooda waxaan leenahay aanfariin u dirayaa kuwa lasoo qaldi doono aqhlaaqda ka dhuntay caasi waalidiinka ah ha kuwaana qaataana kuwaana ha arkaana dhagarqabayaashan markay sarkaalka direen kadib waa ay dagaalameen ciidanka geesiyaasha ayaa ka jawaabay dagaalkii ay dagaalameen waxay gaaray dagaalkooda in ay bambooyin tuuraan xitaa waad arkaysaan bustooladaha laga soo qaaday oy wateenay ku dagaalamayeen bambooyinka ay wateen qayb a miqybtbtlbmaaiale abadii dhagaraba y labadii busoola i bambooyinka ay wateen ee sarkaalkii buliiska ahaa qaymaha badnaa nugu qaaliga haa dilay waa caruurta nuucaas u taalla aqlaaqda ay ka dhuntay ee ummada muslimiintaa loo soo diray waxaad og tihiin diinteenna islaamkaa waxa ugu muhiimsan ee ay xaaraantimaysay oo ugu qaalisan waadhiiga muslimka in inta qof muslima lagaa soo dhaadhiciya inaad soo disha dhiiggiisa aad ilaahay ku raali galisaa ma ahan wanaagay akhlaaqdaa kaa dhuntay akhlaaqda laydiin sheegaa waxaa waaya inaad wax xun qaadataah aqbashaa aqhlaaqdu kaadhuntay waxaan leeyahay carruurta la qaldaya ka waantooba digniinaa idiin diraynaay kaalayi imaada waxaan rabaa inaan halmaada raaciyo shacabka soomaaliyeed shacabka soomaaliyeed waxaan leeyahay waad aragteen kooxahaan arxanlaabayaashaan aqoonyahanka aan rabin sarkaalka aan rabin culummada aan rabin cid ay rabaan aan la arkin ansaxa aan lahayn in aad ma taqaannaa kaalin ka qaadataan oo aad ciidanka ka caawisaan meeshay istaagaanay koob shaah ka cabaanba inaad sheegtaan fariintan shacabka soomaliyed u dirayna waxay tahay carruurtiina ka waraba canugaada ka warab meeshuu jiro haddaadan canugaada ka warqabin annagaa ka warqabi doono markaan soo qabanno ama aan waddada soo dhex dhigno hadhihin canugayga owliyu ahaaye shaqou igu maqnaaye shaqo kuugu maqneedeh istuubuud wuxuu ahaa akhlaaqada ka dhuntay oo adigana aad ilaa shan weysood ka warqabi weysay intaas ayaan u diraya farriinah beledka beledweyn yaa amnishasi wenlan adkae maalmogilaadhaafi maadaama yo ku dareeta doorashada xildhibaanada golo shacabka waana yeertada deegaan doorashada labaad ee dowlad goboleedka hirshabeelle simsif madal iyo warjal kaarlaadi beladka muqdisho